السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلن توعنا ونكسن داود يا الملك استاذ دافع عالم كيدوني دباك تشوكتان. هل كريوا تلفيشن كعالمي جاي بطعس 24 حرون تيس مقالة دهر جيسا. وحنا لسوق على ميتي أنا دي سوق البنشر نور وحنا عالم كيجي الصومالي ده نتكاه إنه. ورك واحد لسعسين دوناري جوا أحمد محمد محمود أحمد كوبي. وضبطوا قد دور كرر لأن ورك يدك واحد وحكم داود يا. wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland mudane salaaban yusuf ali koore ayaa ka hadlay dagaal habeenkii xalay toola ahayd puntland ay ku soo qaaday tare halkaas uu ku geeriyooday mid ka tirsan ciidanka ama sarkaal ka tirsan ciidanka Soomaaliland allah uu naxariistay magaalada ceer gaabo ee xarunta gobolka sanaag ayaa waxa aas qaran lagu sameeyay marxuum sultaan maxamuud ali oo ka mid ah salaadinta dhaqanka Soomaaliland qaraax aad u xoog badan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawacba. Qaar ka tirsan mas'uuliyiinta ciidanka amniga booliska ayaa ka hadlay xarig dhawaan loo geystay siyaasi Cismaan Awrliqe oo ka mid ah siyaasiinta Soomaaliland waxaana sidoo kale ka jawaabay mas'uuliyiintaasi eedeymay inay u soo jeediyeen qaar ka tirsan caa'ilada siyaasiga. Waa hagaag daawadayaal, kuwaas waa qaar ka tirsan qodobada wararkeenna. Haatan u diyaar garoobo wararkaas iyo kuwa kala faahfaahsan.